Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dawadiyal kullu wanaagsan markasta joogtan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono Cali Yasiin Gurbe oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida kooda ugu firfircoon marka laga hadlayo dhalinyarada dhawaan wadanka timi. Cali waa gudoomiyaha ururka Somali Dialogue Center wuxuuna maanta nagu soo yeeshay studio waxaana rabaa inaan ku soo dhawayo barnaamijka. Cali Sharow. Qadar aad baa mahadsan tahay adiga iyo bahda Home Cable TV ee dalkan Sweden aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa soo dhawayntina. Adiga mudan Cali warbixin waxaad iga siisaa ururka Somali Dialogue Center aad gudoomiyaha ka tahay. Qadar aad baa mahadsan tahay Somali Dialogue Center waa urur sida magaciisa ka muuqata qaabilsan wada hadallada iyo mataqana wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee dalkan Sweden. Waa urur ay aasaaseen saxafiyiin Soomaaliyeed oo mataqana aragti fog leh oo istusay in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin meel ama madal qaabilsan wada hadallada oo dhibaatooyinka jirana soo bandhiga ayaga dhexdoodana raadiya sida ay mataqana ay u yeelan lahaayeen meel ay codkooda ku dhiibtaan. Waa gartay waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wadankan Sweden ku nool. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed wadanka ku nool markaad sawir naga siiso waa dhalinyaro noocee? Qadar aad baa mahadsan tahay Soomaalida wadankan ku nool gaar ahaan markaan aan abaarayno dhalinyarada. Dhalinyaradu waa kala duwan yihiin, waa noocyo badan yihiin. Waxaa jira dhalinyaro wadankan xil hore soo gashay oo wadanka ku dhalatay iyo dhalinyaro dib ka timid oo ayagoo waaweyn imaaday oo xilliyadii ugu dambeysay 10 sano ugu dambeysay ama 9 sano ugu dambeysay wadanka soo galay. Waxaa jira dhalinyaradaas labadaas qayboodba inay ayaga laftirkooda ay qaybo sii kala leeyihiin. Dhalinyaro nolosha ku guuleystay oo bilaabay inay la tartamaan isla markaasna ay qayb ka noqdaan tartanka loogu jiro horumarkan nolosha ee dhalinyarada adduunka oo dhan ay ka wada midaysan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Sweden ku dhaqan waxaa jira qaybo kamid ah oo xaqiiqda marka runta laga hadlo meel fog ka gaaray inay waxna bartaan, bulshadiina ka dhex muuqdaan. Haddana waxaa jira oo nasiib darro ayadana inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo noloshii dib dib u qaatay oo meeshii la rabay inay mataqaana dhanka horumarka iyo waxbarashada iyo shaqada ay mataqaana ay qayb ka noqdaan. Intaas ba cagsigeedii qaatay oo qaarkood xabsiga ay ku jiraan, qaarna hadda ay ku socdaan, qaarna mataqaana nolosha ay ka dhaceen. Marka guud ahaan dhalinyaradu waa labadaas qaybood oo sida aan ku sheegay qaybna ay saaran tahay wadadii horumarka iyo dadnimada iyo kusoo kordhinta bulshada. Dhalinyaranimadu waxay ay u ogoleed oo deewanaaga ahaa oo horumarka ahaa oo waxbarashada ahaa oo shaqada ahayd iyo kuwan kale aan ku sheegay. Marka dhalinyaradan kuwan horumarka gaaray maxaa u sababay inay horumar gaaraan, kuwa kalena maxaa u sababay inay horumarka ka dhacaan? Waa su-aal aad u fiican. Qadar waxaa la socotaa horta bil aadanku ma sina, waxaana la socotaa dalkeena Soomaaliya waa waxa dhibaato ka dhacday. Dhalinyaradu waxay wadankan qaarkood soo galeen ayagoo dhibaato ka soo cararay. Qaarkii dhibaatada ka soo cararay waxay ay ku fakareen inay wixii ay halkaas ku soo arkeen ama dhibaatadii ay la soo kulmeen mid ka bedelan ay halkan bal noloshooda ay ku tijaabiyaan. Qaarkood waxay sameeyeen inay fahmaan inay noloshu tahay in lana shaqaysto, waxna la barto, bulshadana laga mid noqdo. Qaarna waxaad moodaa in maskaxiyan dhibaatooyinkii dalka ay kala imaadeen inay weli curyaamiyeen oo ay lugaha ku dhagan yihiin oo aysan aaminsaneyn ka dhalinyaro ahaan inaysan horumar gaari karin. Marka waxay keentay in dhalinyarada qaarkood ay halkaas u laabtaan. Qaar waxaa jira wadanka ku dhashay oo marka runta laga hadlo ah qolada dhalinyarada anigu ah hadda aadka aan focuska u saarno wadankan qaarkood dhibaatooyinka badan geysteen, qaarna mataqaana runta marka laga hadlo horumarka qayb ka ah. Kuwaas markaan tusaale usoo qaadano dhibaatooyinka inta badan ay ku dhacaan ama qaarkood xabsiyada ku jiraan ama qaarkood suuqa ay ku jiraan ama qaarkood nolosha ay ka dhaceen, marka dib loo fiiriyo waxaad arkaysaa in noloshu ay ka bilaabanayso qoyska. Waxaad ogaataa qoysku marka uu yahay qoys hadduu xataa burbur soo maray ama dhibaato soo maray, aaminsan inay u nool yihiin inay noqdaan qoys raba inay nolosha meel ka gaaraan, waxaa dhacaysa markaas in dhalinyaradoodii ama ilmahoodiina ay mataqaana ay vishinkaas asaga ay ka wada siman yihiin. Laakiin haddii qoyskii laftirkiisa uu burbursan yahay
oo hanki ka dhintay oo ay ka dhimatay mataqaana rajadii waxa iyadana dhacaysa in ilmihiina markaas rajadii ha ilmihiina uu adeer rajadii ka dhimanayso taas markaa waxa keenta marka qoysas badan oo rajadii ka dhimatay iyo ilmahoodii oo rajadii ayaga la dhimatay oo de markii hooyo iyo aabo toddoba carruur isku dhalay ay kala tagaan ilmihiina noloshi waddankan uu ku yar yahay oo de dhibaato ay ku haysato de waddankeenana waxa waaye dalka dadka waxaa caawin jiray ama qoysaska waxaa caawin jiray caa'ilada iyo ehelkii iyo qaraabada iyo xataa dariska caawin jiray marka meeshaan waxa waaye nin kastoo naftaabay noqotay faamiladii marka dibreshinka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ku dhacay laftirkooda waxay keentay xataa dhalinyaradii inay saamayso waddanku dhalatay ha saamaysay waxay keentay inay noloshoodii mustaqbal xataa dee qayb ka noqoto marka waxa ugu dhibaata waxa ugu weyn taas waa sharaxaad fiican baa runtii ka bixisay laakiin beryihii ugu dambeeyey waxaa jirta cale dhalinyaro badan oo soomaali ah oo iyaguna siyaabo kala duwan ugu dhintay waddankai suudan aan idhaahdo loogu dilay siyaabo kala duwan bal maxaad iyaga aad warbixin aad naga siin kartaa macluumaad waa sida aan kuu sheegay horta sweden dhibaatooyinka ugu badan oo dee dadku ay soo gaaraan marka runta laga hadlo waxaa jira saddex magaalo ugu waaweyn sida hadda magaalada aan degan oo gothenburg iyo malmo iyo stockholm oo kale saddexdaas magaalo xaafadaha ku yaala waa xaafadaha ay ugu dhawaaqaan ama ay ugu yaaraan mataqaana xaafadaha takooran xaafadaha goonida u dhisan oo dadka ay ku badan yihiin mataqaana ay sheegeen ajaanibta ah xaafadahaas marka dhalinyarada soomaaliyeed iyo dhalinyaro kaleoo ajnabiya dee wadamo kale ka yimaaday oo dee waddankan waa waddanka xooti badan aada u qaatay oo dee dad badanba dhalinyaro badanoo wadamo badan kasoo qaxay baa ku nool marka dhalinyaradeenii waxa waaye dee dhibaatadii ayaga ahayd oo qaarkood dee dhankii faamilka ka jirtay qaarna dhankii nolosha ka jirtay baa dhalinyaradii qaarkood saameysay taas waxay keentay marka in xaafadaha qeyb ka mid o in dhalinyaro soomaaliyeed lagu dilo qaarkoodna mataqaanaa ay keento in dhibaato ay faraha la galaan waana midda ugu weyn oo runta marka laga hadlo hadda saxaafadu iyo waddankan uu aada uga hadlo dhalinyaro soomaaliyeedoo isdilaysa ma dhicin 2015 ka hor waxay ahayd markii laba wiil oo dhalinyara oo soomaaliya ay isdishay haddana ayagii la dilay haddana ayay wixiina waa wax sii socda oo mataqaana ilaa hadda aan joogsanin waana waxaa hadda loo la-yahay xalka laakiin runta marka laga hadlo marka loo fiiriyo dhalinyarada horumarka gaartay oo wadada wanaagsan ku socoto waxay ila tahay inaysan kuwaasu inay badan yihiin markaan barbar dhigno kuwa hadda dhibaatada ku jira waxaa jirta dhalinyaro iyagoo ka taga waddanka oo u socdaala wadamada kale ee burbursan suuriya oo kale marka laga hadlayo dhalinyaroan ka tagta waxay aadaan suuriya si ay dagaaladao qeyb ugu noqdaan cid kasta inkastoo ay leeyihiin laakiin soomaalida sweden dhalinyarada ma ku jirtaa dhalinyaro ka tagtay sweden niyahu runta marka laga hadlo soomaalidu waxawaaye adduunweyne waxaa jirta maamaha dhahaysa wixii xunba horta xaawaa leh inta badan horta mar walbaba mediyadu ama meerarka qaarkood marka laga hadlayo qolooyinka saxaafadu inta badan waxay hal qof oo soomaaliya markuu baxo waxaa laga yaabaa in aada loo buunbuuniyo way dhacday oo way jirtaa in ilmo soomaaliyeed ay wadamadaas ay aadeen waana qeyb ka mida dhibaatooyinka bulshada haysata waana qeyb ka mida nasiib darada haysata bulshadeena soomaaliyeed ee qaarkood qurbaha ku dhaqan yihiin in dee ilmihii oo aad saaka iskuul ku ogeyd oo aad han fiican ku ogeyd oo aad kaga xisaabtamaysay inaad mataqaanaa aad nolosha ay meel wanaagsan ka muuqdaan aad aragtid ayagoo barbarka kala taagan waa nasiib xumo waa sax way jirtaa waana arin adduun weynaho dhanna ka jirto ma ahan wax hadda sweden keliya ma ahane waxaa jirta gobolo wadamo badan oo ay dhalinyaro soomaaliyeed ay ka tageen oo wadamadaas burburay oo dhibaatooyinka ay ka jiraan oo dagaalada mataqaana kala duwan ay ka socdaan ka qeyb qaatay baa jira waana arin jirta oo xaqiiqdii waxa waaye weli lagu maqan yahay sidii xal looga gaari lahaa xogogaal baad u tahay dabcan arrimahan oo kale iyo dhalinyarada qaabka loola macaamilaya waxaas waana sababta ururkaana uga shaqeeya odhan karaa maxaa lagaga hortegi karaa marka dhalinyarada marka noocaas oo kale ku fikirto oo maskaxdii laga bedelo ay rabaan waddan kale inay aadaan qaab noocee baa looga hortegi karaa wallaahi horta runta marka laga hadlo waxaa laga yaabaa waxaa jira dad badan oo iigana waaya aragsan iigana mataqaanaa
aadna ma taqaana su'aasha jawaabteeda aad ugu fiican laakiin markaan tayada yarta aan ku qiimeeyo aniga waxaan dhihi karaa waxa looga hortegi karaa bulshada oo isku duuban bulshada oo gacmaha is haysata oo runtii ma taqaana ka siman haddii maanta dab dhaco dabkaas haddaanan wada damin waxa waaye wuxuu saameynayaa bulshada oo dhan buu saameynayaa dhibaatada ilmaha soomaaliyeed ee isdilaya oo qaarkood dhibaatada ay ku jiraan qaarkood xabsiyada ay ku jiraan qaarkoodna ay wadamadaas aan sheegnay ay aadeen waxa looga hortegi karo lagu xakameyn karo waa bulshada oo u guntata oo dareenta in waxaan waxa waaye maanta haddii qoys soomaaliyeed dhibtaas ku dhaco in qoyska ku xigan uu ku dhacaayo laakiin inta aan la gaarin mataqaanaa in qoyskan isaga mataqaanaa aan lagu fiirsan dhibta waa inay dhacdaa bulshadii inay u kacdo waana nasiib xumadan haysata waxa waaye ma jirto bulsho isku duuban oo midaysan oo culimo leh oo mataqaanaa aqoonyahano leh oo dallad awood lele oo mataqaanaa xataa wixii dhaca ka qayb qaadan karta marka taas waxaa looga hortegi karaa aniga aragtideeda markaan ka hadlo iyadoo la helo bulsho matasha ummadan isla markaasna qaadi karta culaysyada dhibaato oo soo kordha oo mararka qaarkood waxa waaye haddii hal cunuga soomaaliya la kaxaysto oo 10 caruur oo wadan kale ay la raacaan waxaa laga yaabaa cunugaas yarka ah in informationkiisa keliya inta badan lagu soo celceliyo marka waa in la helaa bulsho taas ka dabaaqtanta oo arintaas baarta oo maxaa keenay ilmaheennu keliya inay baxaan maxaa loo la-yahay waalidiinta iyo iskuulaadka iyo macalimiinta iyo mataqaana bulshada way ay iskugu xirnaan la-dahay marka taas unbaa looga hortegi karaa maahane wax kale ama qof shaqsiya ama dowlad ama maxaan ku dhahaa urur gaara oo arintaas keligiis qaadi kara oo dhihi kara arintaas anaa xal keenaya oo sidaan iyo sidaan iyo sidaan baan ku xalinaya ma jirto cali waxaad ka shaqaysaa iskuul macalin baa tahay hadalkaaga ay ku dhex jirtay qoysaska soomaalida markaan iyada kasoo dhex qaadanaya waxaa jirta sweden waxaa kusoo badanaysa beriyaha ugu dambeysay caruur yaryar oo laga qaadanaya waalidkii dhalay iyaduna maxay ku dhacday horta waa su-aal aada u fiican runta markaan ka hadla ani iskuul baan ka shaqeeyaa iskuulka aan ka shaqeynayana waxay ii sahashay inaan fursad u helo inaan hooyooyin iyo waalidiin soomaaliyeed aan la fariisto oo aan bal aragtidooda iyo sida wax u jiraan aan baaro mararka qaarkood waxaa aada naxdin oo ah in waddankan marka la fiiriyo ilmuhu ay gurigii ka yihiin waalid halka waalidkiina ilmo ka yahay waxaan ula jeedaa waalidka soomaalidu haddii aysan ogeyn ama aysan qaarkood fahamsanayn waxa la dhaho ii sheeg shuruucda waddanka ama shuruucda ilmaha ilmihii baa wuxuu noqonayaa midka wax walba u turjumaya ilmihii baa wuxuu noqonayaa kan isagu sheegaya shuruucdii oo siduu rabo u fasiranaya tusaale ahaan mararka qaarkood waxaa nasiib darra waxaan la kulmay hooyo soomaaliyeed cunugeeda oo 11 sano jira ayay ka cabanaysay waxay sheegtay cunugeedu inuu ugu cabanaysa markaas iyadu dee shaqsiyan iskuulkii annagoo iyo dad iyo aragtiyo badan oo meelo badan ay naga soo gaartay bay kaga cabanaysay marka waxay leedahay cunugii wuxuu ii sheeg iga qaataa 2000 oo lacagta waddankaana bishii wuxuu leeyahay haddaadan lacagta isiin waxaan sheegayaa inaad waxaan leeyahay hooya idisha hooyadii marka way baqaysaa waxay leedahay dhibaata kusoo gaaraysa cunugii yarkaha marka isagiibaa wuxuu fahamsan yahay arintaas marka cunugii markuu lacagtaan helo saaxiibadiis wuxuu leeyahay waxaan idin hayaa sida ugu fiican oo waalidka lacag looga qaadi karo waa inaad dhahdaan waxa waaye waalidkiiba dhibaatay ama waa ku dacwoonaynaa ama waxa waaye waxaan leenahay hooya waxay dhahday waxa waaye sidaasan kugu sameynaya way dhacday ilmo badan oo marka sidaas mataqaana waalidkii ay ku haystaa oo xaqiiqda marka laga dhao ku baqsiya waalidkii oo ku ritay waana sababta inta badan hooyooyinka soomaaliyeed aan u sheego ama aabayaasha soomaaliyeed inay ogaadaan waxa ilmahoodu xaq ugu leeyihiin marka isbarbardhiga lagu sameeyo cunuga swedishka ah oo dhab ahaantii swedishka waddankan u dhashay iyo cunuga mataqaanaa ajnabiga soomaaliga waxaad moodaa 99% in waxay dhahaan in mayaca laga badiyo ama isheeg koolkooliska laga badiyo kan ajnabigakuwa ajnabiga laga badiyo waxaad arkaysaa tusaale ahaan dukaan baad soo gelaysaa cunug yar oo 2 sano jira ama 1 sano iyo 1 sano jira baad waxaad arkaysaa swedisha hooyadiisa la socda ama aabihiisa la socda u istaagaay ma baxayuu leeyahay
waxa laga yaabaa aabihii dhalay inuusan u soo laaban oo uu dhahaa meeshaada istaagno waa kaa tagaya. Cunug yarka markuu arkay in waalidkii wax yar ka fogaaday wuu kasoo dab ordaya. Macnuhu wuxuu arkayaa aabihii inuu ka soo, laakiin waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo cunug 9 jira kor u haysa, dukaanka mararka qaarkood ahaa kor u qaadaysa. Marka runta marka laga hadlo, dhibaatadan haysata waxa waaye annagu waddankaanu ma ahan waddan kuu toosinaya ilmahaaga. Soomaaliyana ilmaha bay-ada toosinaysay. Bay-ada iyo deriska iyo walaalka iyo macalinka dugsiga iyo cid walba ilmihii waxay ahayd aabihii hooyo ahayd. Laakiin halkan ilmahaaga adiga adaa aabihii hooyo ah. Ilmaha Soomaaliga waxaa dhacay karta in marka uu jiro 5 sano, 6 sano, hooyada iyo aabihii ay cuntada afka u gelgelinayaan. Halka cunuga yarka ah oo Swedishka ama ajinaa waddankan uu dhashay, aad arkaysid markaad la fariisatid waalidkood in cunugii asaga uu qaadadiisa wixiis inuu isku tashanayo. Marka dhibta jirta waxa waaye, waxaa isku qaldan jacaylkii waalidnimada iyo koritaanka ilmaha. Qaabkii loo korin, waana dhibaatada ugu badan oo keentay in ilmihii la qaato. Ilmihii haddaad ogtahay ilmahaagu sharciyan wuxuu xaq kuugu leeyahay, aad ogtahay iskuulka iyo macalimiintu iyo mataqaanaa cid walba oo mataqaanaa ay qusaysa hay-ad walba waddanka ku jirta, sharciga adiga aad xaqa u leedahay ma dhacayso ilmahaaga in lagu soo xagudbo. Sababto aad waxaad taqaanaa xuquuqdaada, waxaad taqaanaa sharcigaaga, waxaad taqaanaa cunigaaga saad u korinaysid. Marka Cali aan ka dhex galay markaas waalidiinta Soomaalida waxay u baahan yihiin markaas Soomaa inay bartaan shuruucdii iyo dhaqankii dalka. Waxaa si weyn sharciga iyo dhaqanka dalku waa wax aad u weyn. Waddan adiga aad ku nooshahay oo aad ilmahaagi ku nool yihiin oo aad mustaqbalka ilmahaaga iyo gurigaaga ku xiran yahay, waa inaad ogtahay waxa meesha adiga laga jiro. Waa inaad samaysaa baaritaan adiga ku qaasa. Marka waalidku ama hooyada Soomaalidu ay jeceshahay meesha ay degantahay inay ka guurto oo ay raadsato Soomaali kale oo ay dhahdo waxaan rabaa inaan Soomaali kale la dego, waxaan rabaa inaan meel isku luuqad iyo isku af aanahay la dego. Mararka qaarkood markaad fiirisid iskuulka ay ajaanibtu ku badan yihiin iyo iskuulka qaasko ay qolooyinkan mataqaanaa Swedishku ay ku badan yihiin, waxaad arkaysaa inay kala quality badan yihiin. Runta marka laga hadlo iskuma dhowaa, waxaa quality badan. Tusaale ahaan, hadda xaafadaha Soomaalida iskuulka aadka ugu yaala iyo iskuulka meelaha kale ku yaala, marka la fiiriyo iskuma dhowa waxbarasho ahaan, iskuma dhowa. Sababto ilmahaas Swedishku waxaa laga yaabaa inuu helo mataqaanaa cashara gaara, caawimaad gaara, wax badan oo gaara, in waalidku xataa uu mataqaanaa uu arrinta kula taxan yahay. Laakiin ilmaheenna Soomaalidu way jiraan oo runta marka laga hadlo ma dhahayo ilmaha Soomaalida iyo waalidiinta Soomaalidu waa kuwo mataqaanaa aan ahayn kuwo mataqaanaa u diyaarsan inay waxna bartaan waxna waxayaan. Waalidiin aad u badan oo dadaalay oo ilmahooda maanta meel ka soo saaray baa jira. Waalidiin qaarkood maanta aan dhihi karo dhacdiid bay u fadhiyaan, ilmahoodiina maanta jaamacaday dhigtaan oo usoo dadaalo meel fiican soo gaarsiiyay. Laakiin markaan ka hadlayno waalidiinta dhiban, waa kuwa u baahan inay ilmahooda iyo iyaguba ay fahmaan shuruucda waddanka. Waalidkiina uu fahmo ilmahaaga maxaa u fiican. Markaad ilmahaaga iskuulkii ku hadlayso, markaad dhahdo waxa waaye ilmahayga waqtigaa caawinaya, haddee waxa waaye waqtigu ma caawinaya, ilmihii waqtigu asagaa dhuminaya haddaan looga faa'iidaynin. Pressureka badan oo ilmaha la saarana dhibaato keena. Oo waxaad arkaysaa waalidiin Soomaaliyeed oo ilmihii mataqaanaa pressure saa'ida saaray, oo laga yaabay cunugii maanta inuu iskool ka yimaaday isla hadda la dhaho mataqaanaa wax samee, cashar akhri. Cunuga marka haddaad cadaadiska maskax ka badan aad saartid, wixii asaga ilmo ahaan uu u lahaa wuu qarxayaa. Ilmihii marka dambe wuu fakanayaa, meel waxaa jirta ilmuhu uusan ka soo laaban karin. Marka waa dhibaatooyinka ugu badan oo dadka haysta, oo ilmaha Soomaaliyeed haysta, oo waalidiintii ilmihii ay isku fahmi la'yihiin. Waxay tahay waalidkii oo aan boqolkiiba mataqaanaa qaarkood 90 fahansanayn waxa ilmahooda u danta ah iyo waxa ayaga laga rabo. Waa taas. Cali, waa mahadsan tahay. Gabagabadii baan joognaa. Waxaan rabaa taladaada aad waayeelka siinaysid, tan dhalinyarada siinaysid. Maadaama aan barnaamijka gabagabadii sii joogno, aan kaga mahadcelina dabcan waqtiga aad soo siisay iyo waxay kale aad ku dari lahaydba. Horta qadar aad baad ugu mahadsan tahay. Runta markaan ka hadlo adiga iyo bahda Honkeybal oo xaqiiqdii mataqaanaa u taagan gacan qabashada iyo gudbinta barnaamijyada tayada leh ee Soomaalidu ay u baahan tahay,
soomaalidan waxay dhahdaa far kaliya fool ma dhaqdo. Waxa ugu badan oo bulshada ay ku wax ku qaaban karto ama ay ku midoobi karto waxa waaye inaan soo saarno wixii bulshada danta u ahaa. Saxafi baan ahay, saxafi baa tahay, saxafiyiin badanna way jiraan. Haddaan dhammaantan isku dayno bulshadii in la caawiyo, horta wax weyn baa laga soo saari karaa. Midda talada markaan ka hadlo, runta markaan ka hadlo waalidiinta Soomaaliyeed, talada aan siinayo waxa waaye waxaa jira oo boqolkiiba boqol dhibaatooyinka ugu badan oo maskaxiyan ilmaha ku dhaca kamida oo kow ka ah khilaafaadka waalidka. Waalidku hadduu khilaaf ka dhexeeyo, hadduu waalidku uusan dareensanayn waxaan ay gacanta ku hayaan ama ay korinayaan waa ubax. Ubaxaasu haddii uu biyo kulul lagu shubo ama ubaxaas haddii bensiin lagu shubo waa uu mataqaana wuu baaba'ayaa. Waa ilmahooda. Waa waalidka dhibaatada iyo khilaafaadka dhexdooda ah waxay la mid tahay ubax aad bensiin ku shubtay ilmahaagii oo aada mustaqbalkooda ku ciyaartay. Arrimaha dhaqaale oo laga yaabo qaarkood inay mataqaana arrin dhaqaale iyo nolol kale iyo wax badan ay keenaan inay khilaafaadka keenaan, in horta focuska la saaro hooyada iyo abuhu ay fahmaan meeshan danta ugu weyn oo ugu fiican waxa waaye maanta waa ilmaha. Wa ilmahaasi mustaqbalkoodi waa kumaan kun Soomaaliyeed ama kumaan kun oo hooyooyin oo Soomaali ah oo qurbaha ku dhaqan baa ooynaya maanta. Qaarkood baan ilmahooda gacanta ku hayn, qaar baa intay dhaleenba laga qaata oo maanta to aan gacanta ku haynin, qaar baa kuwii ay umusha hadda kala baxeen laga qaata, qaar baa kuwii caloosha ku jira la sugaaya oo laleeyahay marka dhishid waa laga qaadaya. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay waxa waaye in Soomaalidu iyo waalidiinta Soomaalidu ay fahmaan inay intaas noloshooda iyo ilmahooda ay isku dayaan inay meel gaarsiiyaan. Waxaana keenaya waxa waaye labada waalid hadday dantooda keliya fiirsadaan oo aysan ilmihii iyo gurigii iyo maxaa ka imaan kara dhibaatada ayaga dhexdooda ka dhacday ilmahan saameyn intee la egbu ku yeelan kara haddaysan ku fikirin waxaa dhacaysa ilmahaasu mataqaanaa inay ayagana waayaan mustaqbalkoodiina u baaba'aan. Waalidiinta Soomaaliyeed runta markaan ka hadlo hooyooyin aada u wanaagsan oo dhabar adeega oo firfircoon oo aada u wanaagsanaa jira, laftirkoodu depression badana laga yaabaa inuu haysto, maskixiin waxaa laga yaabaa buuq badan iyo barnaamij wax badan inay ku furan yihiin. In ilaahay tala la saarto, ilaahay taladiisa haddii ilaahay tala la saartana ilaahay waa fududeeya. Ilmahan ilaahay baa shalay siiyey, ninkan iyo ninka ilmahan dhalana ilaahay baa mataqaana isku daray isu keenay. Hadday dhacdo mataqaana in dhibaato dhacdo, in ilmihii iyo gurigii sidii lagu xalin lahaa xag ilaahay loo jeeso diiniyan mataqaana dadka waxa lagu xaliyo, dadka culimada la kaashado, dadka mataqaana in dheer ehelka la kaashado, laakiin dee labadii qofka Soomaalida ahayd oo shal isqabtay oo caruurta isku soo dhalay oo heerka isla soo gaaray inaysan ayagii laba mas isku noqon oosan labadoodii aysan midba meel istaagin. Labadan qof shalayta waxa waaye farxadda iyo wanaagga iyo dadnimada ay ka dhexaysay. Haddii khilaaf yar dhaco inaan khilaafkii lagu xalin mataqaanaa mindi mindi ku taag. Taas horta waalidiinta aan talada aan siinaya waaye dhalinyarada Soomaaliyeed. Runta markaan ka hadalno annaga waxaan u taagannahay bulsho. Qofkaanu marka uu arko qof dhalinyara oo Soomaaliya oo horumar gaaray waxaa loo qiimeynayaa Soomaalidu inay tahay dad wanaagsan. Laakiin marka shan Soomaali oo dhalinyara ay maanta mobile dafto la arko ayagoo meelaha daadsan, la arko mataqaanaa ayagoo dhibaato ku jira, waxaa loo qeybinayaa Soomaalida. Marka waxaad ogaataa mar walba bulshadu siday kuu aragto baa dadkaagana loo arkayaa. Hadday bulshada dhalinyaradeena ay u aragta inay yihiin kuwa liita nolosha ka dhacay, waa kuwa mataqaanaa sidaasoo dhan baa anagoo dhanna loo arkayaa. Laakiin haddaan bulsho ahaan isku dayno dad tiirsan oo dee boqolkiiba boqol soo baxay oo aragtidooda iyo dadnimadooda iyo tartan gala haddaan nahay, nafsadu waxa waaye tartanku marna waa lagaa guuleystaa marna adaa ka guuleysta. Haddaad marka tartan gashid noloshaada la gashid ood isku diiday inaad meel gaartid waad gaari kartaa. Qofka dhalinyarada oo Soomaaliga marka waxaan ku boorinayaa ilaahay baa Soomaali kaa dhigay, waxaad u taagan tahay ma ahan oo keliya nafsadaada, waxaad u taagan tahay bulsho, dad baa ku daalacanaya. Waxaan ku boorinayaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhulka ka kacaan, inay isku dayaan inay gaaraan heer wanaagsan oo ayagu ay dantooda wax u qabsadaan, haddiisan xataa cid kale wax u qaban oo nafsiyan ayaga noloshooda ay wax u qabsadaan, taas annagu waa ku faani karnaa oo qofka Soomaaligu wuu ku faanayaa. Bulshada Soomaaliyeed ama dheergaradka Soomaaliyeed ee dalkan Sweden waxaan dhihi lahaa hal urur iyo laba urur iyo saddex urur iyo qabiil
iyo shakhsiyaad kama tari karaan een waxna kama qaban karaan dhibaatooyinka Soomaalida wadankan haysta hooyooyinka ilmahooda ay isdilaayaan iyo kuwa ilmahoodi iskoolada isku haystaan waxay u baahan yihiin xal xalka u baahan yihiin waxay tahay in la isku gacmaha la isqabsado in annagu aan xal gaarno inaan meel walba gacanta ku garacno aan ognahay in xalka uu ku jiro inaan annagu tashanno Soomaali ahaan tashanno ilmaheennana u tashanno taasna waa mid aaniga aan insha Allah aan dhihi lahaa inaan siin lahaa dhalinyarada wanaagsan oo runta markaan ku hadlo meel fog gaartayna halkaas inay ka sii socdaan farxadaasi wanaagaasi ma taqaanaa ii sheegeen iyo meesha ay hadda ay marsiinayaan inay ka sii wadaan oo aan ku sii faano een xaqiiqdu waxa aad wanaagsan waay weyna jirtaa wallahi aad bay u badan yahay dhalinyaro een meel aad wanaagsan joogta Ali Yasin Gurbe aad iyo aad baan kaga mahadcelinay dabcan waqtigaadna soo siisay een wareysiga kala badanna waa isku iman doonaa san rajeynayaa insha Allah madaba kamid tahay dhalinyarada runtii active ama firfircoon ee wadankan Sweden ee jooga dhawaanana soo galay aad iyo aad baan markale kaga mahadcelinay dawadayaal intaas ay ku soo gabagabeeyna wareysiga gaarka ah tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh هذا ما سنتبه إن شاء الله